toddobaadiyadii ugu dambeeyay waxaanu si isxigxiga uga soo sheekaynay dhowr wadan oo aad u dib dhacsan ku fashilmay nolosha inkastoo oo qaarkood ay isku dayayaan dib u qabasho aan haddana xawaare badan ku socon imika waa warbixin ka duwan sheekooyinkaas dad wada faraxsan dhul cagaaran iyo nolol xasiloon waa wadanka ugu barwaaqaysan caalamka hay'asha waa dal ay adag tahay in si fudud lagu helo warqadda dalku galka sababtoo ah waxa aad u adag nidaamka dawladnimo ee dalka oo si dhow looga taxadiray waxa dalka soo galaya iyo waxa ka baxaya Switzerland waa mid kamid ah wadamada ugu bilicda qurxoon caalamka buuro cagaaran haro ay biyo ka soo qubanayaan xayawaano dhir hawo dabiici ah iyo dabcan nabadgelyo la isku halayn karo waa waxa ay Switzerland haysato oo ay caan ku tahay maxaa yeelay waa sababta ay Geneva u tahay caasimadda ugu nabadgelyada badan caalamka Switzerland waa dawlad gebi ahaanba ka duwan wadamada kale ee qaaradda Yurub ku yaala wax walba waxa ay ku socdaan sida ugu habboon ee la jecel yahay wadan aan weligiis ku biirin isbahaysi dagaal dawladda Switzerland weligeed kama qayb qaadan wax dagaal ah xitaa dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee caalamiga ahaa waana taas sababta ay magaalada Geneva mar kasta u martigeliso shirarka nabadgelyada adduunka marar badan ayaanu maqalnaa magaaladaas oo loogu yeerayo magaalada nabadda dhismooyin qurux badan oo aad looga fakiray naqshad iyo taya ahaanba shacab ku mashquulsan howlahooda gaarka ah oo aan wax danahi ka galin siyaasad iyo fadhi ku dir hogaamiyaal waqtigooda iyo fakarkooda ugu badan ku bixinaya in ay wax uun wanaag ah ku kordhiyaan inta wadanka iyo dadkiisuba ay xilligaasi haystaan dadka ku nool tuulooyinka iyo dhululka baadiyaha ah waxa ay ku tiirsan yihiin beer falashada iyo dhaqashada xoolaha gaar ahaanna lo'da ariga iyo fardaha dadkaasi waxa ay haystaan oo ay dawladda deegaanadooda ugu geysay wax kasta oo kaabayaasha nolosha ah sida caafimaad isgaarsiin waxbarasho wadooyin iyo agabka lagama maarmaanka oo ah howl maalmeedkooda ma jirto baahi badan oo ay u qabaan in ay magaalada u safraan aan ka ahayn in ay damaashaad iyo hawgadis u raadsadaan Switzerland waa dhulka buuraleyda ah ee ku yaala bartamaha Yurubta galbeed xad ahaan wadanka Jarmalka ayaa waqooyiga ka xiga galbeedka Faransiiska Talyaanigu waxa uu ka xigaa jihada koonfureed halka jihada barina ay ka xigaan wadamada Austria iyo Liechtenstein baaxadda dhulka waa 42,285 kilometer oo isku wareeg ah tirada dadkuna waa 8,500,000 tiro koobkii la sameeyay sanadkii 2019 tan iyo muddo qarniye ah waxay ku soo dhaqmaysay Switzerland oo ay wali isku maamushaan nidaam konfederaali ah dawladdan waxa ay ku caanbaxday dhexdhexaadnimo iyo iyada oo dawladaha kale lagu la dhaqmo si nabadgelyo iyo saaxiibtinimo leh waxay iska ilaaliyaan in ay dagaal iyo xasarad la galaan wadamada dariska la ah Switzerland waxa xarumo dhexe ku leh ururo caalami ah sida ururka laanqayrta cas iyo kuwa kale sidoo kale waxa ku yaala xafiiska labaad ee ugu weyn oo ay leedahay qaramada midoobay waxa xubin buuxda ay ka tahay ururka ganacsiga xorta ah ee Yurub waxay sidoo kale qayb ka tahay gobolka la isku yiraahdo Schengen sidaas oo ay tahayna wali xubin kama noqon midowga Yurub iyo xitaa ururka lagu magacaabo aagga dhaqaalaha Yurub intaas oo dhan hogaamiyaasha Switzerland waxa ay ka gaabsanayaan in ay shacabkooda u horseedaan in ay dhex muquurtaan badweyn qalalaase iyo siyaasad cunfi ku dhisan ah oo ay la galaan wadamada kale ee caalamka Switzerland waa dawladda ugu hodansan caalamka marka loo eego GDP-ga ama wax soo saarka gudaha. Switzerland ma lahan ciidan military oo ilaaliya xuduudaha sababtoo ah ma jiro wadan cadow ah oo xadla leh. Dhammaan dawladaha deriska ah waxa ay heshiis ku yihiin in ay si nabad ah oo deris wanaag ah gobolka ugu wada noolaadaan. Waxa jira ciidan aan badnayn oo mararka qaarkood ka mid noqda kuwa nabad ilaaliyaasha ee loo diro wadamada ay qalalaasuhu ka jiraan. haddana sidaas oo ay tahay ma ahan ciidan active ah oo howlgallada iyo dagaalada ka qayb qaata. taas ayaa ka dhigtay dawladda Switzerland mid aan lahayn cadow bannaanka ah. shacabku waxa ay ku naaloonayaan nabadgelyo, xasilooni, barwaaqo caga adag ku taagan iyo nolol aan dakana lahayn. waa sababta dadweynaha kale badankood ay u jecel yihiin in ay u safraan ama ay u guuraan Switzerland si ay ugu noolaadaan inta cimrigooda ka dhiman. laakiin dadkaas waxa ka maqan fakarka ah in wadankooda ay ka dhigan karaan sida ay Switzerland tahay ama ka wanaagsanba. hor u kaca dhaqaalaha iyo horumarka nolosha dadka waa kuwo si joogto ah ku socda oo marba marka ka sii dambaysa kobcaya. dhammaan waxyaabahaasi togan waxa ay ku imaanayaan tallaabooyinka maamul iyo go'aanada siyaasadeed ee ay qaateen hogaamiyaasha wadanka, kuwaas oo daw u arkay in ay ummadda u shaqeeyaan sumcad wanaagsan iyo taariikh dhaxalgal ahna u reebaan halka ay ka shaqaysan lahaayeen ugu dambeynna ay shacabku soo qaban lahaayeen iyaga oo dulaysan. ma qiyaasi kartaa heerka nolosha ee aanu kala joogno annaga oo Soomaali ah iyo Switzerland oo maanta mawduuceenu ku saabsanaa. ma isleedahay in Switzerland ay ku taallo meelo kale oo aan ahayn dhulka aynu ku noolnahay, mase Soomaaliya iyo wadamada ay isku duruufta yihiin ayaa ku yaalla meelo kale oo aan dhulka ahayn? aragtidaada nala wadaag sida ay kula tahay. mahadsanid.